السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن اخيارتنا داوان ايسا ايدي الكيمبا ميلكستو هاتشوكتان كسودو هذا مركله ايو ميت كاميدا برنامشة دينا نادارا شو داوضيال برنامش كان واكي لباد ما انتو احدا ان ادين سو قدبين انو تاريق دونا واتضبي لباتن كبشة اوغست سنت كان لباكن ايو سدحيا لباتن برنامش كان كيكور ريو هادو حيسبة دا واحد كيل كرتا فيسبوك ان يوتيوب كان هذا برنامج كوه حنكو قادنا إن الله بقضب قضب كوه جوه الرئة مريكن كأي حلفاء دي سأردنا شينها يروش كأردنا أي دوان وحلا إسكوه لي حرن تقر مذا مذوبي مجال ذا نيويورك قلها أمانك وحي كفر يستن أرنت تشاج حير كأي سيد اللي جي ليه هذا بوحي كده عيوالوجا هذا بشيك عجيبة أو كصابسن arintaas ka dhacday xarunta golaha amaanka maalin ka hor ayaan idin soo gudbin doonaa waxa soo kale aan barnaamijka qaybta dambe idin kugu soo gudbin doonaa kooxdii dawladda ruushku ay u xil saartay inay kala bixiso meydadka dadkii ku dhintay diyaaradii burburtay si loo ogaado DNA-na looga qaado ayaa si rasmi ah u shaaciyay in ay kala garteen dadkii halka ku dhintay waxayna xaqiijiyeen hogamiyihi kooxda Wagner Bergojin inuu kamid ahaa dadka halka ku dhintay maadaama la helay hiddasidihiisa DNA-ga hadaba tafaasiil ku saabsan labada qodob ayaan barnaamijkan labaad maanta waxaad idin kugu soo gudbin doonaa safari remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online. Waxaa kula tuurayaksan xiyaare marka la meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkii labaad maanta oo axada aan idin soo gudbinayo. Barnaamijkeena saan horeyd kugu sheegay wuxuu ku saabsanaan doonaa laba qodob. Haddaba dhawaan ayaa waxaa la isku helay xarunta qaramada midoobay maalin koor magaalada New York golaha amaanka ayaa waxay rabeen inay ka fariistaan arinta jagaxirka jagaxirka ba maalmaha wuxuu waday abaabul ku saabsan inuu dayax gamceed cirka u diro waa tii ay ka qaylinayeen Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo macalinka weyn waa ware warninkan muxuu ahaa yuusan ugu soo duldhicin ah marka qorshe ayaa macalinka weyn wuxuu keenay xubnaha golaha ammaanka golaha ammaanka sidiisu waa 15 xubnood oo ka kooban yahay waxa la yiraahdaa golaha amniga ee qaramada midoobay 15ka shan waxay yihiin xubnaha joogtada ah la yiraahdaa macnaa xoogoodii ku joogaan nuclear ay haystaan iyaga marka hawshaas xoogoodii ku joogaan shan lama bedelo 15ka kale way is soo bedelaan qaaradaha adduunka ka kala yimaadaan Afrika qaar mar gala qaar Asia qaar kale way is bedelaan way is soo bedelaan marka 15ka marka shanta joogtada ah waa Mareykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Shiinaha iyo Ruushka waa shantooda marka waxay leeyihiin veto way leeyihiin in badan oo naga mid ah way yaqaanaan marka vetogaas iyo waxaas cidda leh wax alla wixii meesha la keeno way diidi karaan marka ninkii jaagaxiir ahaa ayaa waxaa la rabay cuno qabateenno iyo howlo kale iyo wax kale oo golaha ammaanku isku raacsan yahay in la saaro maadaama uu diiday tijaabada gantaalahan uu iska wado inuu joojiyo in maxaa dayax gacmeedkan laga shakisan yahay wuxuu yahay aan la garanayn inuu joojiyo wixii marka macalinka weynaa meeshi keenay caadiyan macalinka weyn isaga marka laga reebo 12ka kale waa xulufe u yihiin labadan ayaa diidan bas aan la socon ruushka iyo shiinaha ayaa isku koox laakiin lagama qaadi karo wax walba awood veto way isticmaali karaan marka waxba lagama qaadi karo hadday si kasta golaha amaanka isku raacaan iyagu way diidi karaan waxay haystaan awood la yiraahdo veto oo wax walba ay ku hor istaagi karaan marka
قرشية مركب ماشاء الله كاني قرشية مركب ماشاء الله كاني سيدة عادة هي دول لغة شيخ حير وح كردنا إن إيسان روش يتشاين تاجيرين أيوه وشاق يابا ضد بضانا قبائل شيخ حير كلابدو ذو وشاق بركة شيخ ذي ماشاء الله كاني وحنا وحا وح كشاقين عمالي بركان كاف كيف فرتنا ورني مكان ورسالة هنا حاسة ما يسمى أكتالير هذه تسو وربحين الجزيرة أي كقرتش كذا الحسارة وطاي تلفزيون الجزيرة أي وحو شيء واشنطن وحي كو ايدي سي موسكو ايو بكين وبريكن كا ايو روشكا ايو شينها ايا لغوضا واشنطن وحي كو ايدي سي روشكا ايو شينها إني عرقل ديين قرار عالمي اه او كردن اه بيون يانج او اه ودن كا كوريا دا وقوي إن عنا قبطي نولا سارو لغي تشوشي وحا اي ودو اي دونيين وربعين تواسي سعوتي وحي ليين مرايكن كو وحا وكو ايدي يشينها اي روشكا إني عرقل ديين كو آمدي لوغا سو جوابي لها او مركا قولها امانكا اسفراعين إن لتشوشيو habka uu isticmaalayo sawaariiqda iyo dirida dayax gamceedyada uu hawada u dirayo kuuriyada waqooyi hadaba arintaas markaa waxay yiraahdeen shiinaha iyo kuuriya waxay ku doodayaan shiinaha iyo ruushku in arintan kuuriyada waqooyi ay u sameeyneyso xaq ay u leedahay difaac nafsi wax la yiraahdo hase ahaatee mareykanku wuxuu u arkaa inay tahay arin cadawtinimo way dibaato ku geysanayso marka waxa leeyahay kulanka xil golaha amaanka oo 15 xubnood ka kooban 13 oo macallinka weyn ku jiro waxay isku raaceen in hawsha la qabto laakiin waxa diiday labada dowladood ee Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu sheegay arinta inaysan macnaa shaqeyn karin marka eedeymo badan marka iska soo daba dhacayaan walla eedeynaya ruushka iyo shiinuhu waxaas ay sameynayaan ninkan way ku fiirsanayaan adduunku kharibayaa u kaadiyeen warbixinta marka way sii socotay aridii akhriyo waa sheekada xisale waatay wakiilada marka ka socday shiinaha iyo ruushka ayaa iyaguna waxay eeda dusha ka saareen Mareykanka iyagoo sheegay in tababarkan military ee uu mar walba la sameynayo kuuriyada koonfureed ay tahay daandaansi uu ku daandaansanayo waddanka deriska la kuuriyada koonfureed ee kuuriyada waqooyi xayiraadeen mar walba dhoola tusaa sameynaya xuduudiisa mare adigaa kula hadlay dheen say wax ka yihiin maxaa dhacay jagaxir waa ka gardarantahay dheen maalin walba dhoola tus diyaarada waaweyn nuclear kan aa sameynay asagana gantaal oo cirka u diraa iyo dayax gacmeed waa qaylinaysa waxaas makaa yeelinay dheen meesha la aaday salaad adiga mushkiladoo dhan adiga kaa bilaabatay dheen macalinka weyn adiga waayo fidnada dhan meeshaas maxaa ku geeyay adiga ma meesha degantahay kuuriyada koonfureed mar walba markaa ciidan iyo hub iyo nuclear iyo wax walba geynaysa marka ninkan dee difaacu nafsi u sameynaa isaga u socota marka waxay yihiin waxaan aqbalayna ma aha in adigoo waxaa sameynaya kuuriyada waqooyi ee jagaxeerka oo isdifaacid sameynaya inaan isdifaacida aan maxuu ahaa niraahno way qaldan tahay ha sugina dheen shirkii marka sidaasaa lagu kala tagay fowdadaasaa lagu kala tagaa la yiri jagaxeer shaqadaada wadeen dheen ruushiya iyo shiineysku wuxuu yidhahday shaqadaada iska wada golaha ammaanka annaga ku fadhinay dheen wax lagaaga cuni karo meeshan ma jirta dheen golaha ammaanka ilaa uu ka burburaayo oo adduunyada intar fariisato lahay golaha ammaan ma jiro qaramada midoobay ma jirto halkaana ku fadhinay dheen cid wax kaa qaadi karta lamaaro ciddii iyadoon qaramada midoobay waxna soo marin ku soo aadana iska dhicay waatay warka kale ee ku saabsan arrimaha ruushka ayaan galaynaa dowladda ruushku markii dhawaan ay burburtay diyaaraddii ay saarnaayeen 10 qof ee ku jiray hoggaamiyaha Wagner guddi ay u xil saartay baaritaan ku sameeyay wixii dhacay guddida marka baaritaankoodii laba qayb u ahaa qayb in horta la xaqiijiyo dadka kan inay saarnaayeen diyaaradda iyo in kale macnaha dadkan lama garan karo dee waxay noqdeen way gubteen way dhuxuloobeen dadkii wixii meydadkii dee waa diyaarad gubatay waxaasaa laga soo saaray
dadk lama kala garan karo marka horta marka hore mihnadooda ama shaqadooda waxay tahay inay dadkan cadeeyaan 10 qof ee la sheegayo inay iyagu yihiin dadka saaran marka eheladoodii iyo wuxoodii DNA iyo inta laga qaado iyagana maaratay meedadkina DNA laga qaado wixii marka la isku raadinaa si marka loo cadeeyo qofka dadkan waxa ay yihiin marka labaad qodobka labaad oo laga sugeeyo waxay ahayd sababta keentay diyaaradan inay dhacdo warar kala duwan bama lagu xiray gantaala lagu dhuftay way ciladowday kana dhacay waxaas ilaa hadda dhan weli waa iska huhaa waaye wax saxa oo la hayo ma jiraan marka shaqadii ugu horreysay ayay soo gabagabeeyeen maanta waxay sheegeen inay heleen 10 qof ee diyaaradda saarnayd inay dadkii saarnaa inay heleen marka waxay yidhaahdeen waxaan caddaynaynaa markii ugu horreysay in Bergojin hogaamiyihii Fagner DNA-diisii markii la helay in uu ka mid ahaa dadkii halkaa ku bakhtiyey ee ku gubtay ee diyaaraddu ay la dhacday haddaba aan idintu soo warbixintan oo goor dhow lagu faafiyey warbaahinta waa taay Aljazeera waxay qortay guddidii baaritaanka Ruushka waxay sheegeen baaritaankii DNA-ga ay sameeyeen in ay ku cadeeyeen dhimashada hogaamiyihii Fagner hogaamiyihii Fagner waa ku daayeen ku-xigeenkiisii waa ku daayay 10 liiska hay-adda duulimaadyada diyaaradaha Ruushka ay soo saartay dhammaantood waa saxdeen hal gabara ku jirtay 9 rag ay ahaayeen intaba marka waxay yiraahdeen waxaan ku cadeynay hiddesidaha lagu baaro qofka waxa uu yahay ayihiisa qofka muxuu yahay meydka markuu gubto hiddesidaha waa la soo helayaa DNA-ga waa la helayaa marka qof ehelkiisa la dhashay ama uu dhalay ama wax uu yihiin ayaa DNA-giisii la qaadayaa meydkana DNA-giisa lagu raadinayaa hadday is yeeshaan khalaas waa marka DNA-ga ninka waa tagay saasaa marka lagu baaraa qofka markuu dhuxuloobo oo uu baaba'o waddamada qaarna qof walba sharciyan waxa ah DNA-giisii rikoor ayuu ku jiraa oo waddanku ku rikoor garaysan yahay waa la hayaa dadka qaarna waxa waaye markii ay dhuxuloobaan ayaa waxaa la sameeyaa eheladooda DNA laga qaadaa meydadkana DNA-ga laisku raadiyaa dhuxushaada ayaa lagu siinaa marka waxaaga aasaa lagu leeyahay ninkaana qofkaana adiga qofkaagii ah marka qofkii aan la garanayn baa waxay iska duuganaysa waxaa leeyahay isku DNA baa noqonatay marka wararkaas ayaa ugu dambeeyay maanta oo axada barnaamijkeenii labaadna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan kii ka horreeyay oo isna aada u xiiso badan waxaad ka helaysaa macluumaad kala duwan oo aada u xiiso badan fadlan ha iloobin inaad sheer garayso oo like saarto barnaamijka haddaad ku cusubtahay youtubekana subscribe saar haddaad ku cusubtahay facebookana follow garay inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.